wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-adda fair fishing ayaa maanta heshiis ku kala seexday xarunta wasaaraddaasi. Mashruucan oo midooda yurub ay ugu deeqeen somaliland waxaa mashruucan fulinaysa hay-adda fair fishing. Mashruucan ayaa waxa uu dhiirigelinayaa kalluumaysatada, sidoo kalena waxa uu kor u qaadayaa heerka kalluumaysatada danyarta, waxaana ka faa'iidaysan doona boqolaal kalluumaysata ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa runtii in muddo ahba soo socday oo ay wada wadeen wasaaradda kalluumaysiga iyo Somaliland Fire Fishing inaanu maanta halkan ku seexanno. Heshiiskaas oo ah waxqabad iyo howlo laga fulin doono xeebaha Somaliland, maanta halkan waxaanu heshiiska kula gelaynaa Somaliland Fire Fishing mas-uuliyiin ka socda iyo maamulkoodii, madaxdoodii, manajarkoodii, waxaana mashruucu faahfaahsan kulley inaga warrami doona iyaga. Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay Yaanis oo ku hadlayay afka hay-adda fulinaysa mashruucan, isagoo ku dheeraaday sida uu mashruucani u anfacayo kalluumaysatada reer Somaliland, isagoo intaasi raaciyay xusayna sida ay muhiimka u tahay in laga faa'iidaysto khayraadka dihin ee ku jira badaha Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa that we together, the minister and I, were able to sign this letter of agreement of the fair fishing projects in Somaliland. That's something that's very important. Sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cali Maxamuud Jaamac Buureed, waxaanu yiri heshiis waxqabad oo u dhexeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo hay-adda fair fishing aan kala joogaan Yanis iyo Saciid iyo tiimka wadanka ka shaqeeya oo Cabdul Yuusuf iyo waa jaamac iyo kuurtii dad badan nala joogaan iyo wasaaraddii. Heshiiskanu mashruucanu European Commission-ka European Union-ka ayaa ugu deeqday dadka iyo dowladda Soomaaliland. Hadda ka hor hay-ad hore ayaa kusoo guuleysatay oo halkan timi oo ka shaqeynaysay, kadibna markii sidii la rabay ama wadanka wax looga qaban lahaa uga qaban weyday ayaan dacwad ka qornay oo niri ma suuroobayso inay qolaatan sii wado mashruuca. Dib baa lacagtii looga celiyey, dib baana loo soo xayeysiiyey, fair fishing baana kusoo guuleysatay oo runtii dee wadankan horey u joogtay saldhigga berberana gacanta ku haysay, shaqo fiicanna ka qabatay runtii. Aad baanu ugu faraxsanayn inay maaragtay iyagu ku guuleystaan, sababtoo ah iyagu horey bay uga soo shaqeynayeen meesha oo shaqada meesha ka socotay, waxa la qaban doona ayay aqoon u leeyihiin. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doona ilaa 9 goobood oo dalkeena ka mid a, 6 goobood oo xeebta ah oo Seyla ilaa Laasqoray u qaybsan, iyo 3 magaalo oo wadanka ku ugu waaweyn oo suuqyo kalluumaysi laga samayn doono. Waxaan rajaynaynaa in haddii Alla idmo mashruucan uu soo kordhiyo nolosha dadka wax ka bedelo. Sidaa la socotaan xeebaheena dhibaatada ka jirta waxa weeye, dadkii haddii kalluumaysan lahaa xitaa qalab heli lahaayeen waxaa dhibaato ku ah wixii wax ku qaboojisan lahaayeen. Marka waxaan xoogga saarnay inaan horta qaboojiyaal laga sameeyo goobaha magaalooyinka sida Seylac, Lughaya, Bullaxaar, Shalcow, Laasqoray, berberan laga sameeyo xarun weyn oo qalabka loogu dayactiro oo lagu tababaro kalluumaysatada, doonyahooda iyo mashiinadooda iyo qalabkoodana halkaas loogu dayactiro. Sidoo kale Boorame, Burco iyo Hargeysana in laga sameeyo suuqyo waaweyn oo suuqyo laga sameeyo kalluumaysi, kalluunka la keeno oo maaragtay nadaafadooda aad loo habeeyey, oo sidii dukaamada yaryaraa ay hadhow halkaa uga qaybsadaan iyadoo nadaafadiisa si fiican halkaa loogu keenay. Dee waa ogtihiin oo wadanka abaara ka jira, xoolihiina Ilaahay baynu u baryaynaa inuu soo daba qabto, laakiin aad bay rajadooda u yartahay. Isku soo wadduwa mashruucan ayaa haddii sida loogu talagalay uu u fulo ayaa waxa uu qayb libac ka ciyaari doonaa horumarinta iyo maalgelinta kalluumaysatada reer Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Daahir Maxamed, Haykal Kalsan, TV, Hargeysa.